assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku soo dhawow xuseeyonis channel aad ka baratid cilmiga biolojiga kuna baxa luqadda soomaaliga waxaan ku jirnaa chabtarkii labaad halkan waxaan uga hadli doonaa gestation period xilliga loo yaqaano sidka loo yaqaano ayaan uga hadli doonaa intaan casharkaana gelin casharkan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay waynaan marka u horeysa faannaa waa maxay ujeeddada casharka laga leeyahay u fiirso waxaa leeyahay objectives of the lesson ama casharkan markuu dhammaado ardaygu maxaa looga baahan yahay inuu fahmo ama inuu awoodo marka after studying this lectureka markuu dhamaado casharka u dhammaado the students ardaydu should be able waa inay awoodaan to define ay qeexaan gestation period xilliga warkuqaadka ama sidka wax loo yaqaan inay qeexaan distinguish inay kala soocaan midwii farqi u dhexeeya miscarriage abortion and premature birth labadaba saddexdan eray oo intoodana lagu qeexi karo waxa loo yaqaano waxaa lagu qeexi karaa dhecs ayaa lagu qeexi karaa marka intaasi waa inay kala fahmaan waynu kala fahmi karaa waxa loo yaqaano miscarriage waa maxay abortionna waa maxay premature-na muxuu yahay waynu tirin karaa inta lagu jiro embryology loo yaqaana barashada markaan oo kale qeybta hoose waxaa loo yaqaanaa embryology barashada uurkujirka ama uuryaalka xibnaha sameysma saddexda bil ugu horeysa markay dhammaato iyo xibnaha sameysma bilaha saddexaad markay dhamaadaan bisha saddexaad xigta lixda bilood markay dhammaadaan iyo bilaha xiga oo ah markay gaaraan sagaalka markuu dhammaado maxaa dhaca maxaa sameysma arday waynu intaan fahmaa marka casharkan ugu horeeya ee ah gestation period waxaan ku fahmi doonaa qodobadan halkan nooga qoran marka gestation period waxaa loo yaqaanaa waa xilliga u dhexeysa waa marka implantationka u dhaco ilaa iyo gabadha intay ka dhalayso waxaa loo yaqaanaa gestation period waa xilli sidka oo loo yaqaano sid ama waxaa loo yaqaana urkuqaad marka waa carabiguna waxaa loo yaqaanaa fatratu lxamli waa inta gabadha uur ay qaadi karto marka xayawaanadu ay ku kala duwan yihiin xayawaanada sida dooliga waxaa noo qoran inuu leeyahay uurkiisa ama ruqaadkiisa inuu yahay 22 maalmood bakeeluhuna waxaa noo qoran 30 maalmood tusaale insaankuna waxaa noo qoran 9 bilood xayawaanada waaweyn sida maroodiga oo kale waxaa leeyahay 18 months waa 18 bilood sida ariga oo kale waxaa leeyahay waa 5 bilood lo-duna waxaa leeyahay waa 9 bilood sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa xilligaasi ay dhadigtu uurku ilmuhu ay kusii do waxaa loo yaqaanaa gestation period marka gestation period waa xilliga sidka the period waa xilliga bidin u dhexeysa conception oo laga wada implantation uur beerista and bath iyo dhalmo inta u dhexeysa stermed waxaa lagu qeexayaa gestation waxaa loo yaqaanaa xilliga uurka the gestation period xilliga uurkuna various way ku kala duwan yihiin in different mammals naslada kala duwan in mice doonigu the period xilligu isabaad wuxuu la eg yahay 2 days ama 22 days 22 maalmood in rabbits bakeeluhuna it is about wuxuu gaarayaa 30 days waa 30 maalmood and man dadkuna it is about wuxuu la eg yahay 9 months 9 bilood in large mammal naaslida waaweyn like sida an elephant maroodiga oo kale waxaa leeyahay is about wuxuu la eg yahay 18 months waa 18 bilood haddaba marka insaanka aan dib ugu soo laabano waxaa leeyahay insaanku markuu jiro oo implantation kadib 2 isbuuc kadib waxaa leeyahay waxaa sameysma saddexda xuub loo yaqaano embryonic membrane oo ah allantois iyo amnion iyo corion ayaa sameysma by the time xilliga the human embryo ku jirka binaadamku is 2 weeks old markuu 2 isbuuc uu jiro the 3 embryonic membrane saddexda xuub uurjiifku allantois amnion and corion allantois amnion waa xuubka ilmaha daboola corion waa xuubka ugu sareeya ilmaha daboola xuubkan wuxuu xigaa dhanka wuxuu xigayaa ilmo ayuu xigaa allantoiskaas waa xuub asna sameeya balaasenta sameeya half already formed waa la sameeyey the embryo now hadda abiris wuxuu muuqanayaa as a bamb wuxuu muuqanayaa sida suul oo kale ayuu u muuqanayaa sida qaabka suulka uu muuqdo ayuu u muuqanayaa
in the uterine wall gidaarka ilmo-baleenka saas ayuu muuqanaya qaabkaas ayuu muuqanayaa by the embryo the embryo ku jirkoodan differentiate wuxuu kala baxayaa into two shonodial an organs iyo xubno ayuu kala baxayaa by the end dhamaadka of the third month bisha saddexaad dhamaadkeedu waxaa leeyahay saddex bil ugu hore markay dhamaato waxaa leeyahay the heart wadnaha and blood vessels iyo xididada dhiigu forming way samaysan yihiin and the fetal circulation wareega dhiigga the fetal circulatory system habdhiska wareega dhiigga ee cunugu fully developed uu samaysan yahay the head madaxu the head region qaybta madaxa which includes ay ka mid yihiin the nose sanka and the eyes indhuguna is also well developed way samaysan yihiin and the other regions qaybaha kale which are formed la sameeyo by this time xilligani ah waxay yihiin spinal cord ee xangulaha and the tail iyo center qaybta hoose jirta lafta hoose jirta way samaysan yihiin the limbs adimuhu also show way muuqanayaan early signs calaamada ugu horeeya of development waxaa leeyahay labada adimo gacmaha iyo luguhu meesha ay ka soo baxayaan way muuqanayaan laakiin maysa soo bixin way muuqanayaan within inta lagu jiro the next 3 months saddexda bil xigta oo lixda bila within inta lagu jiro the next 3 months saddexda bil xigta the limbs adimaha alveoli waa kiis ee habeedka sambabadu and nostrils dalalada sanku are well developed way samaysan yihiin and the fetal movement dhaqdhaqaaqa cunugu can be felt waa la dareemi karaa marka lixda bil markii la joogo waxaa leeyahay ilmuhu way dhaqdhaqaaqayaan xibnaha ugu muhiimsana way samaysan yihiin by the end dhamaadka of the 9 month period xilliga bisha sagaal dhammaadkeedu waxaa leeyahay the fetus head cunuga madaxu is directly toos ah abaf wuxuu ka sarreeyaa the cervix dhuunta ilmo-galeenka and all the organs dhammaan xibnaha and systems iyo habdhisyaduba are fully developed way samaysan yihiin sidaa darteed they are functional way shaqaynayaan at birth dhalmada as figure sida ku aragtid figureka ah ee chapterka labaad sawirkiisa 16aad a iyo b iyo c ayaa ku arki kartaa normal sida caadiga ah birth dhalmadu akris way dhacdaa after 9 month period sagaalka bil markuu dhamaado kadib waxaa la insaanku wuxuu ku urkiisu wuxuu yahay ama sidkiisu uu yahay ama urqaadkiisu uu yahay sagaal bil markay dhamaato waxaa leeyahay sida caadiga ah waa sagaal bilood waxaa leeyahay ereyadan oo ah miscarriage abortion iyo premature birth saddexdan erey maxay tarjumayaan maxay sheegayaan marka miscarriage waxaa loo yaqaanaa waa dhicis laakiin abortion waa dhicis premature ayagana waa dhicis laakiin waxay kala duwan yihiin xaaladu ay ku kala duwan yihiin miscarriage waxaa loo yaqaanaa ilmaha ku dhasha lix bil wixii ka yar ku dhasha waxaa loo yaqaanaa miscarriage waxaa loo yaqaanaa abortion waxaa loo yaqaanaa loo firima waxaa leeyahay haddii ilmaha koritaankooda uu farageliyo wax physical ah iyo chemical ah gabadhu chemical kaniini iyo waxyaabo chemical ay isticmaashay oo ilmaha soo bixin kara ilmaha caloosha ka soo bixin kara ama war physical jug ayaa ku dhacday jugtaas waxaa laga yaabaa inuu ilna soo baxaan sidaa darteed waxaa leeyahay ayuna waxay soo baxayaan haddaba abortion waa maxay waa marka ilmuhu ay farageliyaan wax physical ah ama chemical ah ama physical jug ku dhacda ama chemical waxyaaba chemical ay cunta ay kadibna ilmaha soo baxaan waxaa loo yaqaanaa abortion marka waxay doonaan ha jireen inta bil ay jireen hadday doonaan laakiin waxaa leeyahay premature birth waa maxay ilmaha 7 bil dhamaysta laakiin aanan gaarin 9 bilood aanan gaarin waxaa loo yaqaanaa premature birth waa ilmaha 9 bil aanan gaarin ku dhasha 7 bil ku dhasha waxaa loo yaqaanaa premature birth marka miscarriage if hadii birth dhalmadu akris ay dhacdo before ka hor the complication intaysan dhammaan of 6 months lixda bilood the baby cunugu will not survive manoolaanayo and this is referred middan waxaa loo yaqaanaa miscarriageku waa maxay ilmuhu ku dhasha lixda bil wax ka yar waa sababta waxaa laleeyahay xibnaha intooda badan waxaa laleeyahay in yar inaysan samaysnayn sidaa darteed uu dhimanayo if hadii birth dhalmadu akris ay dhacdo before ka hor the complication intaysan dhammaan of 6 months lixda bilood the baby cunugu will not survive manoolaanayo and this is referred to waxaa lagu qeexayaa as miscarriage waa dhicis in the case xaalada wey halkaasi the fetal development kubcidda ilmuhu is interfered ay farageliyaan wada either midkooda chemically uu farageliyo chemical la cunay or physically ama jug ku dhacday such that sidaa darteed the fetus cunuguna is expelled uu soo baxayaa the condition xaaladani
iskolad waxaa loo yaqaanaa portion. Portion in the case xaalada where halkaasi fetal development kobcida ilmuhu is interfered waxaa falgeliya with either midkooda chemically falgeliya or physically ama waxyaaba physical ku dhaca jir ku dhacda ayaa falgelisa. Sidaas sida darteed fetus cunuguna is expelled wuu soo baxayaa ama way soo bixinayaan jugtan iyo chemical way soo bixinayaan. This condition xaaladani iskolad waxaa loo yaqaanaa abortion dhicisa loo yaqaan iyadana kana kuma xirna wax bilaa kuma xirna. However si kastaa hata if hadii baath dhalmadu akaris ay dhacdo after kadib the 7 month todoba bil kadib ay dhacdo bal laakiin before full term intaysan muddada dhammaan sagaalka inta la gaarin such is referred middan waxaa loo yaqaanaa premature birth waa ilmuhu ku dhashaa todoba bil dhamaysta laakiin aanan gaarin sagaalka bil aanan gaarin. However si kastaa noqotee if hadii baath dhalmadu akaris ay dhacdo after kadib the 7 month لحظة تضابل كده بد لكن before full term انت يسمو ده دمان such is referred مدنا وحا لو يقانا premature birth لو يقانا وعد عسي دانا اي premature baby هنو بجا قد شا تضابل وانا قارن سياك بلوت can survive ونولان كرا if it has attained هدو ليهي a certain weight علاس قار كمي دا or else حتى it will be required wuxuu baahan yahay specialized medical care wuxuu baahan yahay xanaano caafimaad oo khaas uu baahan yahay hadii uu leeyahay oo culays fiican haduu leeyahay oo intaas oo kilo ku dhasho waxa leeyahay ama uu helo xanaan uu helo uu noolaan karaa. In hospitaladu waxa leeyahay isbitaaladu premature babies are cared waxaa lagu xanaaneeyaa for incubators meel lagu kulaylaya jirta dhalooyin la gelaya jirta dhalooyinkaas ayaa la gelinayaa halkaas waxay ka helayaan diirimaada ay ka helayaan caloosha ay ka helayaan ay halkaas ka helayaan marka incubators ayaa la geliyaa. A pregnant mother hooyada uurka leh must have waa inay cuntaa balanced diet cuna dheelitiran to keep si loo ilaaliyo her health caafimaadkeeda. A pregnant woman naagta uurka leh must have waa inay qaadataa a balanced diet cuna dheelitiran to keep si ay ilaaliso her health caafimaadkeeda. In her diet cunadeeduna there should be plenty of protein way inuu lahaadaa protein ku filan plenty of proteins protein ku filan calcium ku filan phosphate ku filan and iron iyo bir iron ku filan which are required loo baahan yahay mineral scanning which are required waa loo baahan yahay by the developing kobcida embryo urku jirku inuu kobco. The embryo urku jirku requires wuxuu baahan yahay a protein ayuu baahan yahay for growth inuu koro and development inuu kobco.